dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Habaleysan Yoole ee gobolka Galgaduud ayaa sababay dhimashada in ka badan 5 ruux oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkani ayaa u dhaxeeyay laba beelood oo walaal ah oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhabad ee isla gobolkani Galgaduud dagaalkan oo ilaa iyo maanta ka socday deegaanadaasi ayaa aawaasi iskiisay isaga istaagay dadka deegaanka ayaa ku soo waramay inay maqleen hubka noocyadiisa kala duwan sidoo kale dagaalka waxa qayb ka qaatay sida ay ku waramayaan dadka deegaanka tignika dagaal kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay lagu dhurayay deegaanadaasi ma jirto wax war ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay maamulada magaalooyinka Dhabad iyo Cadaado oo ku aadan dagaalkan u dhaxeeya beelaha walaalaha ah waxa sidoo kale aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug dagaalada u dhaxeeya beelaha walaalaha ah ayaa ku soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaana bilihii dambe ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud Farxaan Ahmed Cabdi Kayanan Dhusmareeb wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega